iyo waqtiga oo ay xiyimin roob badan baad daay beero si fiican bay u bixeen een khaasatan geedweynka oo si wanaagsan u baxay waxa uu ka dhigay uliyo diirki yaani waxa weeyaan waa ushi diirki hata kaga mutigin qoriga markii hore waxaan qodi jiray wax yar oo naqaan oo lagu fulayn imi kasta markii ayada FAO qoday waxay qoday dhul balaaran nolol maalmeedkayga ka sii batay sidii hore laakiin imi ka waxaan badnaan cunaa bad gudan ku cunaa bad waxaan sanad ka taarka bar kale oo iibgeyna waxaan raashinkii waxaan ku lacagtan ku soo iibsanaynaa beerihii qodalkii Ilaahay raxmad si aan u baxayo maalkaygana ku maal gashanoo cuntooyinka marka abaara u soo iibsano dadka xoolo dhaqatada wuxuu caawin doonaa barnaamijka MNO-go isaga oo u fududeyn doona qofku inuu halkiisa lagu taarget gareeyo oo san iman ama meel kale magaalada iyo kale uu soo safrin FAO waxaan weli aad u mahadnaqayaa soo samaha yaa anuu mahadnaqayaa ayadahan caawinayaa